waxa aniga la ii bedelay oo aan macalin ka noqday dugsi tababar oo laga furay magaalada Awaare oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidankii xoreynta ee ururkii FNM. Cutubkii u horreeyey oo 500 oo nin ah ayaa soo galay dugsiga Awaare, 14 macalin oo halka macalimiin ka noqday ayaan ka mid noqday. Ciidankii dugsiga soo galay xilligaas wuxuu ahaa oo markii dambe noqday guutadii la oran jiray Sayid Cali, oo aan aakhirkii markii dambe anigu taliya ka noqday. Ciidankaas halkaas wuxuu ku soo qaatay oo ku soo siinay tababar iyo xirfad aad u sareysa oo qaabka loola dagaalamo ciidanka awood badan oo xoojintiisii iyo ciidan dowladeed oo adiga markaa ka awood badan, maadaama annagu aanu nahay jabhad. Wixii aanu meeshii kula soo kulannay iyo wixii xog ahaa aan meeshii kala imiyey aan kala kulmay ayaan warbixintii siiyey. Labaadna cabaar baanu halkii su-aalo weydiiyey, waanu faal aanu galay. Waxaanu markaa ugu yiraahay xasana ka waraabiyey, waxaan fufilayaa inayna soo weerarayaan. Dabeedna geedkii taliska noo ahaa ee ugu deganaa waxaa la degan oo goobta la jooga nin boodigaar u ahaa la oran jiray Saliban Madoobe, ilaahayna xasana ka waraabiyey, iyo inaan yaroo ay Maxamed Cali walaalahayn shaaha u kariya. Dabeedna geedkii hoostiisa baan anigu iska jiifsaday, maadaama aan xal u dhan iska aanan lugeynaynay. In yaroo sonkoro kii yara hayay buu dabeedna kii yara kariyey. Dabeedna markuu shaahi bislaalay baa shaahi la ii kiciyey. Shaahiyagii yaraa baanu iska cabnay, cabaar baanu iska sheeksheekaysanay. Dabeedna salaadii duhur bay gaadhay, waanu weysaysanay. Annagoo weysaysano iska fadhino iska sheekaynayna ayaa dhinacii ciidankeegu naga xigay. Waxaa ka yimid nin ordaya oo ka mid ahaa cutubkii sahanka ii raacay oo loo oran jiray Xasan Fayf, oo labadii bishii toddobaad 1988 igaga dhintay meesha la yoo caada duulaan aan ku qaaday isagiyo nin loola jiray Cali Talyaani. Ninkii ordayaa noo yimi, wuxuu ihi jiidda aynu soo marnay iyo dunidii oo dhan leexaysa soo qabsato waddanka oo wada siigu. Dabeedna geed lebi oo dhinac ayaa naga xiga galbeedka oo nagu qabsan ayaanu ku nii, bal geedka fuulo inoo eegeen siigadu waxay tahay. Geedkii buu fuulay meel dhexe markuu marayay buu taagay. Cabaar yar markuu geedkii saarnaa ayuu yihi, waxaan arkaa saddex beebe. Dabeedna maalmi hayo in yar kadib buu yihi, waxaa ka soo daba baxay laba beebe iyo gaari kale madow. Waa gaari noocaan loo yaqaano TR-ka oo saaran yahay qorigan layo shiilke oo ruushku yaqaano togi naarta. Dabeedna ninkii geedkii buu ka soo degay. Intii aanu dhulka soo degan buu yihi, dhinaca dhabarkeenna siiga in yar yar inoo soo jirto inaa soo gashay ayaa soo socota. Aniga iyo Maxamed Xaashi Diiriye Lixle iyo ninkii loo jiray Saliban Madoobe, ilaahay naxariistana ka waraabiyo, waan kacnay qalabkayaga dagaalkaanu xidhanay, waa kacnay dhinacii ciidankayagu naga xiga baanu usoo dhaqaaqanay. Dhaqaaqii aanu meeshiiba aanaan dhowr tallaabo ka soo qaadnay ayaa waxaana soo gaadhay siigadii uu lahaa dhinaca dhabarka ayay ka soo socotaa. Dabeedna siigadii waxay noqotay gaadhi siisa oo kibis ciidanka loo soo duway side. Waxaa gaadhiga wata oo kibista ku soo qaaday Ibraahim Koodbuur, ilaahay naxariistana ka waraabiye, oo xilliga ah abaanduulihii ciidankii xoreynta ururkii FNM. Dabeedna gaadhigii markuu soo taagay oo Ibraahim intuu ka soo degay dhulka soo degay ayaa Maxamed Xaashi wuxuu ku yidhi Ibraahim Koodbuur, war maxaa sidaamkaas miyi kibistiibaan ciidanka u sahal soo dubay. Dabeedna Lixla wuxuu ku yidhi, war cadowgii waaba ina soo galay oo nimankii waa kuwan oo waa inagu soo dhow yihiin. Ibraahim Koodbuur baa dabeedna inama laba saddex inan oo gaadhiga dushiisa saarna ayuu ku yidhi, war dhowr jawaan soo tuura ciidanku maadaama uu laba maalmood qatanaa xabad xabad laga gaarsiiyey dhowr jawaan soo tuura. Kelmaddii ku xigtayna ku yidhi, oo intan xaggiisi u soo dhaqaaqay ayaa ku yidhi, xabad xabadna laga gaarsiin maayo, xabaddii waa bilaabanaysay gaadhiga dabada xidho dhaqaaq. Kelmaddaa markaan idhi ciidankii cadowga soo kala baxay oo de markaa aan rasaastii bilaaban in yar loo soo jiray annagu meel dee bartilmaameed oo dhismayaale oo la degan yahay oo ciidanka cadowgu dee bartilmaameed u aho muuqata ma lihin. Gaadiid tignika oo la arkayo mayo farsamaynaysa oo ciidanka cadowgu arkayaana ma jirto. Waxa weeye waa kayntaasoo nin walba geed hoostii uu beerka dhigay oo saa qorigiisii uu keebka u hayaa
waxay arkayeen markaa barta gaadhigii weynaa iftaagay siigadii markii bay siigadii gaadhigii weynaa halkii uu iftaagay ay arkayeen tabeedna habadii u horeysay bartii gaadhigu iftaagay ku soo liishameeno waxay ahayd habad laga soo riday qorigan loo yaqaan 106 ee saaran gaadhiga leeyo jiibka aad buu noo sigay gaadhigii iyo annaga dhexdeedii buu ku dhacay ilaahay sidee waxba naguma yeelin meeshu waa meel iska buso aanan dhagaxyo waxba lahayn dabeedna gaadhigii dabada la xidhay ibraahim koodbuur sidaasuu gaadhigii dabadii lagu xidhay u dhaqaaqay annana waxaan u dhaqaaqnay jiidii ciidankayagii difaacii baa la galay halka ayaa dagaalkii raacii koowaad uu ku bilowday dagaalkii ciidanka raaca koowaad ee ciidanka cadowgu dabin aanay iska filayn bay ku dhaceen maadaama aan goobo muuqda iyo wax muuqda aanay jirin ciidankii oo saf ballaaran oo iska socda oo niman aada moodaysa inaanay dagaalba u socon aada mooda inay aada mooda inay magaalooyinka ogeyn hargeysa iyo burcaya dhexdeeda iska marayaan oo xaraboonayaan oo kale ayaa qaabkooduba yahay siday usoo socdeen nin waliba xabadii asaarun baa lagaga dhigay nin waliba ninkii hortiisa ayuu xabadii asaar kaga dhigay raaca koobaad dabadna waa seexday halkaasaa dagaalkii ka bilowday cabaar dagaalkiibaa socday markii intoora dagaalkii socday oo khasaaro weyn raaca koowaad gaadhay wixii dib u noqday haddana dib baa laysku soo habeeyey raaca koowaad marka laba beebee baa gubtay ciidankii laakiin fantriga ayaa khasaaro la xalli gaadhay raacii labaad ba haddana dib soo galay raaca labaad oo markaa waxay arkeen dhiftankii ciidanka iyagu ku jiray ee markaa wuu sabuurmay oo maadaama rataastii bilaabantay dhiftankii ciidanku ku jiray wuu u cabiran yahay waa la wada arkaa weymkaa way arkayaan way garanayaan labadii waa la isfahmay wuuse ciidanku naga tafleeriyo waa ciidan dee naga ballaaran oo dhinacyada xagga iyo xagga bariga iyo galbeedka labadaba darafyadii buu naga dhaafay raaca labaad waxaa bilowday dagaal adag oo gacanta laysula tegey oo laysla daalay markii dambe ciidamadii labada dhinac naga dhaafay iyaguna dushay nagaga yimaadeen dagaalkaas muddo dheer buu socday wuxuu ahaa saddexdii raacee dagaalku ciidamada cadowgu soo galeen waqti wuxuu ahaa raacii ugu dheeraa muddadii ugu dheeraa socday aanu ishaysanay wax allaale waxa weeye gaadiidkii dagaalka ee beebeeyada oo markaa ciidankii faqashna ay aada ugu dheeran jireen waa shaqayn waayo gaadhigii fiidhaha dhex galba xabad kabeen unbaa qabsato hawadu ku ilole nimankii dabeedna naftii bay isugu timo masiiba la kulantay xaaladii aada bay u adkaatay dagaalkii waa dheeraaday aada baa laysula daalay raacii labaad goor gaaban oo qoraxduba gaaban tahay ayaa raaca labaadna noqday raacii saddexaad ayaa haddana soo galay raaca saddexaad waxay bedeleen qorshahoodii dagaalka maadaama beebeeyada lagu dheeranayay shaqayn waayeen oo gaadhigii beebeega markuu soo dhowaadaba xabadii sabanka qabsatay uu hawada ku ololiyay qaabkii baabuurtan tignikada ay u dagaalamaysay bay bedeleen waxay isku soo aadiyeen labalaba beebee dabeedna beebeega hore marka xabadu ku dhacday uu gubto xabada labaad inta aan ninkii qoriga rbj sabanka ridaya aanu cabayn ayaa ka damba jiira horta raaca saddexaad oo goor gaabana ayaa dhowr nin oo raggii sabanada ridaya ah naga jiiday marka waa la isdhex galay dhinac walba xagganay noo dhaafeen xaggaasay noo dhaafeen oo ciidamadii waa lays wada dhex galay oo maydkii iyo dhaawacii waa laysla googo-ay ciidankaygu markaa waxaa waajib lagu siiyey ciidanka cadowgu marka uu jabee noqdo ee jeesto inaanan ka daba kicin ee goobtayada lagu nagaado nasiib darro raaca u dambeeyey ee goorta gaabanahay ee laysdhex galay laysla googo-ay waxaa dhacda cutubyo ka mid oo ciidankoodu marka uu jeesto cutub ka mid oo ciidankayga inuu ka daba kaco cutub iyaga ka mid eeno xagga noo dhaafo oo dhabarka iyagaba tago oo ciidamadii saasaa laysugu googo waa la asqoobay waa laysdhex galay waa las gacantaa laysula tegay maxamed xaashi diiri ilahay naxasjana ka waraabiyay iyo salaban madoobe boori gaarkiisii ahaa
قور قرح ذوبا آدو سي قابان تاي عطب كاميدا عيدان كيجي او عيدان فقا شو شوايا ونقضي كتبا كعي او سي كسر عيدين تو كصوب حين عيدان كاثو واركي يضو لكعيو نمكي عيدان اي قصيد لبس علان او سي صو نقضي الجفع انك صو نقضي لي عطب عادة وقيدو حقا كصو نقضي او يجي بصوت دو مرايا الله كرمي لحلق يسلبن مدوبي.